waa saacad dambe waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo madaxda xisbiga gobolka saaxil iyo degmadaba iyo degmooyinkii aan soo dhaafnay sidii wanaagsanayd inoo soo dhaweyseen. waxaan aad iyo aad uga xumahay in warkii halkan laga sheegay ahaa in dad badan oo ka iman lahaa gobolka saaxil loo diiday inay yimaadaan halkan. sabab loogu diidaana aanay jirin. walaalayaal, ciidamada booliisku waa saaxiibka shacbiga, waa ilaaliyaha sharciga. waxaynu uga baahannahay inaynu la shaqayno ciidamada booliiska. waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan oo ay ka fogaadaan siyaasadda. waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u ilaaliyaan, muwaadiniintana ilaaliyaan. xaqba waxa ka saaran waajib. booliiska looguma talagelin muwaadinka dhibaateeyo, waxaa loogu talagalay in muwaadinka ilaaliyo. aniga aabbahayba bilays ahaan jirayo, bilayska waan jeclaha. ciidamadeenna milatariguna hawl wanaagsan bay noo hayaan, ammaankii qaranka ay noo hayaan. iyagana waxaan uga digaynaa inaanay siyaasadda ku milmin haddii alla yidhaahdo. waxaa la ii sheegay dadkii la bacad joojiyey ee gaadiidkooda halkaa lagu hayay baabuur soo baxay in makaynu shil ku dhacay oo dad dhaawacmay jiraan. ilaahay waxaan uga baranayaa dadkaasi inuu caafimaad siiyo sare. walaalayaal, khudbadihii waa la dhammeeyey. waxaan jecelahay erey aan idhi maalin dhaweyto inaan ku celiyo oo ah siyaasadda xisbigu maxay ka qabtaa hantida qaranka. hantida qaranka xisbigu waxay ka qabtaa ee lagu qaatay sifo aan sharci ahayn in lagu soo celiyo gacanta shacbiga. waxaa laga yaabaa inay reer berberis weydiinayaan ama reer saaxil, berberi meeday deke doqro mahay berberi meeday. berberi waxaa isleeyahay waxay gashay caloosha kulmiya, laakiin waan ka soo saarayna caloosha. sabkama soo saaro, diyaar ma tihiin? fartiinaa kaga soo saaraysa. wasalaamu calaykum.